ciidanka booliska Jarmalka ayaa dhowr maalmood raadinayay cid garatay meydka. Maadaama marxuumka walaalkiina uu xiran yahay cid kale oo qaraabadiisa ahina aanay joogin Jarmalka, waxaa ciidanka boolisku ku wareejiyeen Soomaalida Jarmalka ku nool si ay ula wareegaan hawsha aaska. Intii ay ciidanku ku jireen raadinta meydka cid aqoonsata, dadkii ay la kulmeen waxaa ka mid ah Mustafa Cabdikariin oo ka mid ah dhallinyarada ku nool Jarmalka. Xaristii jannada Allah ka waraabiya waxaan ka mid ahaa dadka raadiyey ama caddayntiisa in badan ku daba jiray in marxuumka la soo xaqiijiyo inuu isaga yahay iyo in kale. Waxay nagu qaadatay waqti dheer inaanu helo inuu marxuumku isaga ahaa halkii uu deganaa iyo ciddii la deganayd si aanu information saxa u helo. Facebookiisa oo ay walaashiina siisay ayaan waxaanu baadhnay dadka ugu jira kadib ee Jarmalka jooga. Sidaas ayaan ku soo helay ciddii la deganayd, kadibna waxaanu toos ula xidhiidhnay markii aanu helay warbixintiisa, magaciisa saddexan, adreeskiisa booliiska magaalada Basow. Waxaana u tagay laba nin oo magaalada Basow degan oo Soomaaliya. Markii ay u tageen waxay noo xaqiijiyeen booliisku, markaanu magaciisii da'diisii iyo wixiiba u dhiibnay, waxay noo xaqiijiyeen marxuumka Allahu naxariistay inuu yahay marxuum Maxamed Nuur Yuusuf. Dhowr maalmood kadib markii ay marxuumka garteen, ayay boggooda Facebook ay ku leeyihiin dhallinyarada Soomaaliyeed ee Jarmalka deganaa ay soo dhigeen sawiradiisa iyo qoraal ay ku sheegayaan geeridiisa. Waana halka ay ku ogaatay Ruqiye Cusmaan oo ah hooyada dhashay geerida inankeeda kadib markii ay inanteedu warkaasi ka aragtay Facebook-ga. Wallaahi dhib aad u weyn baan dareemayaa. Dhib aad u weyn de maanta lama soo koobi karo dhibta maanta ay haysatay Ilaahay subxaana wa tacaala unba og. Oo de hooyo waxaan ahay ilmaheedii midna raqdiisa aan weli xataa lacaasina u yaallo. Midna maanta in meel ay ku sheegta ayn ahayn. Marka labadoodaba waxaan ka codsanayaa inkaasna la ii soo daayo, kan kalena la ii soo qaado meydkiisa. Marxuumka geeriyooday wiilka ka yaray ay walaalaha yihiin ee xidhan waxaa hooyadii ugu wardambaysay 4 bilood ka hor isagana. Markaasi oo uu telefoon kula soo hadlay, waxaana ii sheegtay inuu ka wareysanayay 2 caruura oo uu dhalay oo Hargeysa jooga, kuwaasi oo uu ka warwarsanaa noloshooda maadaama uu aanu shaqo haynin, sharcina aanu helin. Imakana waa buuxan yahay. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.